ama ay ku tartamayaan musharaxiin saddex ahay goordhow munaasabadu waxay ahaan doontaa haddii Allah uu dalo qadaro guddiga doorashada ayaa halkan fadhiya dadada iyo akhyaarta iyo odayaasha iyo culimada iyo dhammaan dadka soo qayb galay xafladan aan insha Allah ta'ala ku dooran doono gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland aad iyo aad baan idin salaamayaa salaanta islaamkaan idin ku salaamayaa assalaamu calaykum salaan kadib waxaa farxadii ah inaan caawa soo istaago hortiina aniga oo codsanaya ama doonaya inaan noqdo hoggaanka ama gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland inaan noqdo anoo doonaya inaan codsi hortiina soo istaago farxad bay ii tahay dhanka kalena waa su-aal waxaa la yidhaha as-su-aalu maradun wa faqduha mowt su-aashu waa geeri waa jiro haddaad weydana waaba geeri intaa ka bacdi idinku aad iyo aad u mahadsan aniga axmed maxamed xaashi baa la yidhahdaa axmed maxamuud xaashi lama yidhahdaa magacayga wax xogaa waa la yar khalday axmed maxamed xaashi baa la yidhahdaa haddii ilaahay nasiib iga dhigo subxaanahu wa tacaala ama adii doorataan codkiina siisaan inaan noqdo gudoomiyaha rugta ganacsiga soomaaliyeed Jubbaland inaan noqdo haddaad codkiina igu siisaan marka koowaad ilaahay subxaanahu wa tacaala baan la kaashanayaa inuu ilaahay xilka igu asturo waxyaabaha aan qaban doono insha allahu tacaala hadduu ilaahay ii ogolaado waxaa ka mid ah waxaan ognahay ummadda soomaaliyeed dhowr iyo soddonkii sane burburka ku jirtay meelaha ay ka taagneyd ama ay ka kici maaragtay ayna ka dhiman inuu kow ka yahay ganacsigu ganacsigaas oon xuduud lahayn oo iyada colaadu jirto oo maxaan kuna qabaailka soomaaliyeed isleynayaan aan yeelanin isagu xuduud aan yeelanin kuna shaqaynayay duruuf aad iyo aad u qallafsan muxuu ahaa suurto geliyeen inay soomaali isu timaado oy soomaali ay maaragtay ay iyadoo wada saaxiiba iyadoo wada ganacsanaysa iyadoo maxayhayd isku mid a inay maaragtay isu timaado oo systemkeedii iyo dowladnimadeedii ay dib ugu soo ay ku hanato waxa suurto geliyay waxa weeye waa ganacsiga anigu waxaan ka mid ahaa ganacsatada soomaaliyeed baan ka mid ahaa waxaan ka mid ahaa ganacsatada Jubbaland muddo dheer baan ganacsiga ku jiray waxaan xoogaal u ahaa qaabka ay ganacsad u shaqaynaysay duruufaha ay ku shaqaynaysay iyagoona isoo qoonin yaa midkaas jooga raskamboni iyo kazaylac jooga is aaminayeen taar baa lagu shaqaynayay boqol milyan buu geynayaa maxaan ku dhaha taarka uu ka qaadanayaa u dhiibayaa qof uusan garanaynin oo uusan magaciisa moogiya uusan muuqaalkiisa qoonin icraabtiisa uusan garanaynin idan waxa weeyaan ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu soomaaliya ilaahay ku ciwaday waxaa ka mid a ganacsatada saas darteed anigu haddii aad codkiina siisaan insha allahu tacaala waxaana xogogaal u ah duruuftii adkayd ee ganacsada ku soo shaqaysay ana xogogaal u ah dadka soomaaliyeed iyo danyarta waxaan samayn doonaa insha allahu tacaala kobcinta ganacsatada ama mar walba waxaan hiil iyo hooba la garab taagnahay inta aan xeelad iyo xoolahayo ama aqoon u leehay ganacsatada soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa Jubbaland baan insha allahu tacaala aan garab istaagayaa waxaan ka caawin doonaa insha allahu tacaala waxyaabaha ganacsigu shuruuc buu leeyahay shuruucda ganacsiga iyo maamulada iyo maxaan ku dhaha dowladda waxyaabaha ka gala baan insha allahu tacaala yaan ka caawin doonaa insha allahu tacaala ganacsiga gudaha iyo kadibada intaba insha allahu tacaala waan weliba waxaan gacantiida midig ama isugu geynayaa ganacsatada yaryarka ah ee soomaaliyeed gabdhaha agoonta ee la fadhiya miisaska bannaanada la fadhiya iyo kuwa yararka ee maxay ahayd agoonta ganacsigoodu uusan taabo gelin baan insha allahu tacaala kor soo qaadi doonaa kuwa waaweyn ee maxay ahayd ganacsatada waaweynna wixii kaargoogooda iyo shuruucdooda ka mid ah baan insha allahu tacaala ayaan garab siin doonaa wixii awooddayda haddaad codkiina igu caawisaan wabillahi tawfiiq salaamu allahi calaykum alakhwaani waalakhwaat mudanayaal iyo marwooyin waa idin salaamay salaanta islaamkaana idin ku salaamay taasoon horey u soo sheegay waxaan halkan salaan khaasa uga darayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo iyo kii
ugu dambeeyay ee dhashay dhammaan shucuubta Jubbaland sida ay noogu soo tacsiyeen geeridii marxuum walaalkeen Shaafi Raabi Kaahin iyo Thaabit oo ahaa wiilan dhalay sida ay noogu soo tacsiyeen ayaan u dirayaa mahad khaasatan mahad gooni ah waxaan u dirayaa ganacsatada reer Jubbaland oo mar ka faaruqin gurigeyga inay yimaadeen kana qayb qaataan tacsida tiiraanyada leh ee dhammaantan idin soo wada gaadhay. Intaasi waa afeefashadii iyo hadalkii bilowgiisii. Ikhwaani fillah, doorashadan aniga hadday doorataan waxaan rajaynayaa Kismaayo inay noqoto Hong Kongta Jambaan, inay noqoto New Yorkta America, inay noqoto marketka labaad maadaama Bakaar yahay marketkii koowaad ee geeska Afrika, inay iyaduna aan ka bilowno ka aasaasno moolasha ugu waaweyn ee Soomaaliya loo yimaado lagana adeegto. Waxaan rabaa inaan ku soo ziyaadinno magaalada waxa la yidhaahdo Fleet Market ama marketka xorta ah ee bilaha ahee bishiiba hal mar dhaca, kaasoo ka koobnaan doona xoolaha iyo ganacsiga, taasoo u sahli doonta inay maraakiib kumanaan la keeno, konteynarro kumanaan la keeno, si xoolaha jaban iyo badeecada jaban nin walba uga faa'iideysto, ugana faa'iideyno dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladaha dariskeenaba ah. Waxaan rabaa haddii lay doorto JCCI rugta ganacsiga oo la bilaabay 2011-2012 hirgashay inay ay ku faafto aanuna gaarsiino gobollada inta ka soo hadhay Kismaayo. Waxaan rabaa inay aan ka shaqeyno si wada jira ayanagoo kaashanayna shucuubta reer Jubbaland magaaladan Kismaayo inay aanu ka bedelno wajiga ay maanta leedahay, inaanu jeedka ka shaqeyno oo nu qashanka ka ururino oo nu bilowno Gudoomiyaha Mukhtar iyo aniga oo hadda musharaxa waa haddii aan ku guuleysto iyo inteena kale inay aan ka dhigno magaalada ugu nadaafada badan geeska Afrika. Waxaan rabaa Jubbaland inay noqoto Noor ifaya oo dadku u soo daawasho tagaan. 8 sano ee la soo dhaafay JCCI wax badan bay beddeshay kana beddeshay wajigii ay lahayd 8 sano ka hor. Waxaan rajaynayaa hadday doorataan 8 sano ka bacdi Shaafi baad xusuusateen, anigana dib inaad ii xusuusan doontaan. Nin baan waa sheekaysanay markaas, waxaan ku yidhi waxaa laga dhisayaa Istanbul airport cusub oo airportkii labaad ee adduunka ugu weynaa ahaa, kaliya waxaa ka weyn John F. Kennedy. Markaasaa wuxuu igu yidhi waa laga tegi. Markaasaan ku yidhi ilmahaagu tuugsan haya inaad ka tagtid iyo ilmahaagu sharaf ku nool inaad ka tagtid keeba kuu khayr badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta asxaabi ka mid ah u yimid, markaasuu yidhi yaa Rasuulallah waxaygoo dhan baa sadaqaystay. Markaasuu yidhi qayb sadaqayso ilmahaagu jidka tuugsan haya inay aad ka tagtid waxaa ka khayr badan ilmahaagu waxaysta inaad ka tagtid. Qof walba oo inaga mid ah ilkii walaalkeen Shaafi aad geyseen buu tegi, laakiin waxaa muhiimadu tahay ta koobaad tahay, ta labaad tahay, ta saddexaad tahay, ta afraad tahay iyo ta shanaad inaynu ka tagno taariikh iyo historic ogana tagno ilmahaynu dhalay. Adeerkan Cali Dheera waa waxaa laga sheegay wiil baa ka xanuunsaday. Markaasay maamadii tiri Caliow ugaas baa xanuunsan, markaasuu yidhi wiil aan dhul lahayn waxba ku fali mahay. Waxaan idin leeahay anigu ilma aan dhul lahayn waxba ku fali mahayo, halkaasaan taagnahay. Waxaana aaminsanahay inaad taa ila wada aaminsan tihiin dalkeenna inaan dhisno, inaan kobcinno, inaan kor u qaadno, inaynu isku tashanno ayay dantu inoogu jirtaa. Nin baa wuxuu igu yidhi magaaladu way munaafaqo badan tahay. Markaasaan ku yidhi waxa keenay maad garan, ma garan hayuu yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi waxa keenay ee sababku ah waa shaqo la'aanta. Qofku hadduu shaqaysan hayo oo 8 saac soo shaqeeyo kugu mashquuli mahay. Marka waa inaan ka shaqeyno shaqo abuur, ugana shaqeyno shacabkeena Jubbaland. Jubbaland waxaan leeyahay ha jirto, horeyna ha u socoto. Ganacsatada reer Jubbaland waxaan leeyahay halkaad ka wadaan ka sii wada. Ilaahay hortiina ballan waxayba ka qaadaya inaan mar ka caajisin shacabka reer Jubbaland inaan u adeego inta godka yar la iga geynayo. Waana idin salaamay xoogaa mushkilaha ganacsiga. Meen ku leh ganacsiga muddo badanna ku soo jiray qof muddooyin badan ku soo jiray garanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan, ka soo shaqeeyay ganacsiga qaybihiisa kala duwan, sektoradiisa kala duwan. Waxaan bulshada ka codsanayaa in codkooda ay siiyaan, maadaama musharax aan ahay
waxaan qaban doonaa hadii Allaah idmo arimaha small business ka in aan kor u soo qaado sara u qaad aan ku suubiyo een arimaha gudaha iyo arimaha dibadda aan ka shaqeeyo hadii Allaah idmo waxaan leeyahay codkiina in aad ugu caawisaan maadaama aan nin takhasus ganacsiga ah ku xeelad dheer aan ahay muddo badan aan ka soo shaqeynay waxaan leeyahay ragga meesha fadhiyana asxaabteyda isla soo shaqeynay oo qaybahooda kala duwan leh bulshada qaybahooda kala duwan ka kooban waxaan leeyahay codkiina in aad siisaan si kalsooni aad ugu siisaan waxa sharaf noo ah caawa doorashada aan nagala soo qayb gasheen waxaan rajaynayaa in codka ugu tirada badan aan heli doono gudoomiyaha rugta ganacsiga aan noqon doono bulshadana si hufan aan ugu adeegi doono hada wa billahi tawfiq مرحبا والتريني تعين على عمر الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا نبينا محمد اولا الى ابا مهدس كلا سبحانه وتعالى نو كل مي هلكان ان ان ما غرانيسا in aan magaranaysa doorashadii walaalahadeen ay ku tartamayeen ee ahaa labadina inay isugu soo haray ninka la yiraahdo Diin la Maxamed Sheekh iyo Hussein Raabi Kaahin in aan u sheegno xafiiskii rugta ganacsatada iyo ganacsatada ee Kismaayo natiijadii doorashada awalan dadka meeshii isugu yimid ee ka tirsana xafiiska rugta ganacsiga iyo ganacsatada guud ahaan waxay ahaayeen 70 todobaatan ergada waxa ay ahayd 70 tiradeeda guud dhaweeha waxa u tartamayay Diin la Maxamed Sheekh iyo Hussein Raabi Kaahin waxa ku horeeyay codkii walaalkeen Diin la Maxamed Sheekh wuxuu helay 6 cod waxa ku xigay wareegi labaad Hussein Raabi Kaahin oo ahaa musharixi labaad ee helay codka aqlabiyadda ah ee 11 13 way ka aamustay 6 waxay u codeysay Diin le 11 sidaas uu ku helay walaalkeen sidaa ayay waxay ku tahay ansax tartankii doorashada xafiiska rugta ganacsiga JCCI halkan tartankii aan ku galnay Hussein Raabi iyo Diinle Maxamed Sheekh Noor haddii isku dayga waa wax muhiim ah oo bulshada dhexdeeda ka dhaxay xifaaltanka in bini'aadamka tartamana sunnada ka mid tahay waan u hambalyeynaa walaalkay waana ku soo dhaweynayaa xafiiska maadaama asaga codka uu ku guuleystay hada wa billahi tawfiq waxaan leeyahay shaqada Allah ku fudeeyo rugta ganacsiga waxay ka rabtaa shaqo badan ee dhirriga dadka in loo shaqeeyo raba umada waa ganacsato ma aha siyaasiin runta marka aragtay ganacsato waa halka fadhiyo ma aha siyaasi ma aha wax kale waa ganacsato waxaan leenahay Hussein Raabi Kaahin jid cusub ayaa ku falmay maanta waxaan ku leenahay ganacsada ku soo dhawaaw barasho wanaagsan waxaa ku taala ganacsada Jubbaland inaa gacan adag kula shaqeyso insha Allah waxiga lagu jiro loo gudbi karaa duu Ilaahay iraado waxaan leeyahay walaalkay gudoomiyaha runta ganacsiga Jubbaland fadfadal ku soo dhawaaw gacan furnaan kugu soo dhaweynaya aad ayaan u faraxsanahay caawa in Hussein Raabi ka waxaan u mahadcelinayaa walaalkeen Axmed iyo walaalkeen Diinle oo midna tanaasulay midna nala tartamay oo aan shaqsiyan ila tartamay waxa weeye waanu wada shaqayn doonaa insha Allah dhammaanteen kii guuleystay iyo kii laga guuleystayba hadafkeennuna waa midnimo iyo hore u socod iyo Jubbaland oo wax ku kordha mooyeen waxba ka naaqusin aad iyo aad baan u mahadsantihiin asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu dhammaan akhyaarta ganacsatada ee Jubbaland ee meesha isugu timid waan salaamayaa hawshii JCCI ma ahay oo caawa meesha lagu qabtay oo si khayr badan noogu dhammaatay loona doortay gudoomiye Hussein Raabi Kaahin waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilka Ilaahay u fudaydiyo hawsha weyn ee uu qaabilay ee uu noorana ula sii soconin Ilaahay u fudaydiyaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaan ganacsatada Jubbaland waxaan ku codsanaynaa inay ninka cusub si fiican ula shaqeeyaan isagana Ilaahay hawsha u fudaydiyo annagoo gabdhaha oo ah gudiga ganacsatada ka tirsanaa waan soo dhaweynaynaa hawsha
sida fiican u dhacday ee doorashada ah marka soo dhawow Hussein ku soo dhawow Jubbaland iyo ganacsiga kulli was baran doona insha Allah een alra hadii ay wax dhacaan in hore loo socdo laf walba waa dhimanaysa walaalkeen Allah uu naxariisto waa dhintay anaga ino taala kulli waxa uu maleeynaa cidii uu sababsan Ilaahay baa ka xisaabin doona anaga waxa uu rajaynaynaa janno sababtoo ah wuxuu ahayn ay dadku la jecel yihiin ninkii dadka ay jecel yihiin sida diinta Islaamka ino sheegtay Ilaahayna waa jecel yahay Allah uu naxariisto waxaan u rajaynayaa asagana in Ilaahay meelsan u geeyo anagana gadaashiis raadkii uu sameeyay inaan ku socono Gudoomiyaha cusubna waxaan ka filanaynaa intii iyo in ka badan sababtoo ah haddii wax lagu bilaabo oo wada lagu falo waa kuu fududahay inaad horay u wado aasaas baan haysanaa meel fiican wax loo marayaan insha Allah asagana waxaan ka rajaynaynaa dhammaystir wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullah